halkan waa magaalada Al-Ghubr waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan waddanka Sacuudiga. Dhisma ahaan magaaladan waxa ay iyadu shabahdaa magaalooyinka reer galbeedka. Waxaa la sheegaa in magaaladan ay casri ahaan u dhisantay xilligii shaqaalaha reer galbeedka ee iyagu ka howlgalaa soo saarista batroolka ay halkan deganaayeen. Haatan magaaladu waxa ay hooy u tahay shirkadaha ugu waaweyn dhinaca batroolka, sidoo kalena waxaa halkan iyana xarun weyn ku leh shirkadda Aramco oo iyadu ah midda hormuudka u ah dhinaca batroolka. Magaaladan waxa ay leedahay dekad door weyn iyadu ka ciyaarta dhoofinta batroolka, sidoo kalena waa magaalo ku caanbaxday bixinta fursadaha shaqooyinka. Halkan waxaa aad u yar shaqal la'aanta. Inta badan dadka halkan ku nool waa dad nolosha heer wanaagsan ka jooga. Waxaa jira Soomaali badan oo iyagu degan magaaladan kuna haysta fursado wanaagsan oo dhinaca shaqada, sidoo kalena haysta dhalashada waddankan. Guud ahaan jawigu halkan waa mid kulul. Mararka qaar waxaa jirta rutubo da'aysa, taasoo keenta mararka qaar in heerkulku uu gaaro halkii ugu sarreysay, taasoo mararka qaarna sababta in shirkadaha qaar ay joojiyaan shaqadii ahayeen kulaylka oo aad u kacay dartii. Waxaa la ii sheegay inay jiraan dad Soomaali ah oo halkan horey ugu dhintay kulayl dartii xilli ay iyagu ka shaqaynayeen qodista gododka laga baago ceelasha batroolka. Waxaa magaaladan haddaba hoos yimaada xaafadda Togba oo ah halka ay Soomaalidu degan yihiin, sidoo kalena ay ku haystaan ganacsi noocyo kala gedisan leh sida iibinta dharka, maqaayadaha, kafateeriyada iyo weliba dukaanada raashinka. Sidoo kalena halka waxaa iyana degan dad badan oo ka xoogsada shirkadaha batroolka, kuwaasoo intooda badan runtii maqsuud ku ahaa shaqooyinka ay halkan ku haystaan. Qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah iyagu degan xaafadan Togba oo aan la sheekaystay ayaa waxa ay ii sheegeen in marna aanay iyagu halkan ku qaban shaqo la'aan, sidoo kalena aanay dhicin in cid timid oo halkan u soo shaqo tagtay ay marna ku khasaarto. Waxa ay sheegeen in magaaladu ay tahay mid dadka dayarta ah korisa, sidoo kalena fursado badan u haysa dadka iyagu shaqo doonka. Sidoo kale waxaa jira hablo badan oo aad u fara badan, kuwaasoo iyana iga warramay halka ay heer ahaan ka joogaan marka ay timaado helidda fursadaha. Waxaana ii sheegeen inay helaan shaqooyinka domestikada, sidoo kalena ay helaan xuquuqda ay ka shaqaysteen. Waxaa kaloo la ii sheegay in safaaradda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Riyaad ay mar halkan ka furatay xafiis dadka laga siiyo baasaboorada, taasoo dadka iyagu ku nool degmooyinka kala gedisan ee gobolkan Bari ay u arkayeen inay tahay tallaabo horey loo qaaday. Inkastoo haatan ay dadka qaar ii sheegeen in xafiiskaasi aanu haatan ahayn mid shaqaynaya. Magaaladani waxa ay 19 kilomitir oo kaliya u jirtaa magaalada Damaab, sidoo kalena waxa ay 12 kilomitir u jirtaa xadka Sacuudiga ula leeyahay waddanka Bahrain. Guud ahaan magaaladan marka aad eegto waxay u egtahay dhisma ahaan sida magaalooyinka reer galbeedka oo kale, oo waxa ay wax weyn kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee waddanka Sacuudiga. Dadka halkan ku nool kulligood marka aad eegto waxay u muuqdaan ama ay kula ekaanayaan dad xadariyiin ah oo ilbaxnimadoodu ay tahay mid aad u sarreysa.